علاج الحزن والاكتئاب. والله بقى ري او اف عربيه لكن علمي نفسي قام معناك لا انت بدن خويا لانكرا وداوينت الحزن وضنا ذا كنا شين وحلا ذا سادنس الاكتئاب نو ديبرشن اف صومالي قاملا اوروغو اما مروغو ولع والبهار والول يعني رياضة صار له رنكر ملا وكم معنى الدوي أري كان لبدا أري اللغة العربية واسكو معنى وكل حيل ديرينون حزن هو مروغو اكتئاب هو مروغو لكن في الشدة والمدة الزمنية بيكو كالقديسين اكتئابك ومرقو كوين حزنك حقا وقتك ايشوغ ايسو ايو مركا الله ايغو حقا حوق بدني دا اما انت ايكو حوق بدن تايتكالي لغة عربيت حزن الرجل حزنا وحزنا يعني ومرقو ديويا كئب الرجل أي تغيرت نفسه وانكسرت من شدة الهم والحزن ونفتي سابر برطي مروغو دراديد يورغو يورحمو ولذلك بعد ذلك وكلا وحيد أهدان اكتأب وجه الأرض أي تغير وضرب إلى السواد حزن ومركا ندب قصوان نغنو مركا مروغدو وعاطفة كمدة العواطف الإنسانية يعني واحد هذا انقفك بن ادم كعواطف بوليس كسهر شيده او كم وشيا مشاعر تسامى دري مديسه عواطف تاسها هذا مثلا عرو بقي فرحد ري رين رالي هاشيو فردشو وعواطف قفك بن ادم ك كسوفشه ولذلك عواطف تدمان تود إلى هبك أبو رقفك مثلا مسألة تن إلى القرآن كوحك لي وأنه هو أضحك وأبكى ربي سبحانه وتعالى إسقى وحك قصلية وكؤوهية إذا نحن لنا أصل المسألة حزنك هي مرقدة هي اكتئابك أصلها ومن فطرة الإنسان أما قفك بن آدم كأبورك سيكمديها إلى أين القرآن كوحكو تلمام يقولنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون آدم يو انت لسعتي مركي لقصه وصاري جنة وحالا يردول كودا دقا هديه هانون حقي قيدين كيما دبا إلى هيد سبحانه وتعالى عد الرعدة هانون كاسي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون بقى كركو دما أهانن مروغنا كركو دما أهانن سيبا عدة الرميسي ما لنت قيامها يوم القيامة بقي مروغة تونا قفك كركي سماها مسلمك إلهي سبحانه وتعالى قرآن كيم بضم بمركا حزنك كقوى الرمية يسوقو الشيء فطري يعقوب يمروغة دي سيبا إلهي قرآن كقوى الرمي موسى هو يدي يمروغة دي سيبا إلهي قرآن كقوى الرمي بل النبي عليه الصلاة والسلام يمرغوين صامرا إلهي قرآن كنت المامية ومرر كقار كود لقرب أيه ولا يحزنك الذين يصارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله أن لا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم إلهي سبحانه وتعالى يسوق النبي محمد له الله عليه الصلاة والسلام أيه حليي ييكم مرغق لنن ديرين تايور ديرين يان حق قال لمضى إلهي وحبن ميالي كريان إلهي بوح الرب سبحانه وتعالى إن أنا يحظ أمر ديفكو يالنين آخر لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين أما كي إلهي وأبي بكر إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا أسل المسألة إخوتي مركا وحين لأني حزنك مروغا ليلة هذا لكن مروغدو هدي حد كيدا دافته حنون بيسو بدشا
xanuunka markay isu bedasho, xanuunkaas baa la yidhaha depression ama iktiaab la yidhaahda. Waa qofka oo murugada hilmaami waaya, oo dabeetana psychologically fikirkiisu isbedelo oo ay xad xanuun ku gaadho. Culimmada badh waxay yidhahdaan erayada ah hammiga iyo qamiga iyo xusnigu waa saddex eray oo isku macno ah, laakiin wakhtigay ku kala gedisan yihiin bay yidhahdaan. Xusniga waa murugo wax tegaya, qamiguna waa wax markaa ku haysta murugada ka taagan, humuumti iyo khawfkuna waa waxa soo socda mustaqbalka ku saabsan. Laakiin culimmaa nafsi qaybo ka midi waxay leeyihiin maya hammiga iyo qamigu waa natiijo ka dhalata xusniga ama murugada ka dhalata. Si kale haddaan u tilmaamo, adduunka aynu ku noolahay waa meel loogu talagalay in laynagu itixaamo, waa meel cidhiidhi iyo dhib iyo wax ku cadhogeliya ay buuxaan, waana waxyaabaha jannadu ay kaga gedisan tahay adduunka. jannada ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa laa yamasuhum fiiha nasabun, inaan wax dhibi dadka haleelaynin oo dhibi ku soo gaadhaynin lagana soo baxaynin, bal ee inaad eray ku dhibo maqlaynin. laa yasmacuuna fiiha laqwan walaa ta'thiiman ilaa qiilan salaaman salaama. Ama adduunka, adduunku waa mucaanaa, waa mushkilad, waa rabshad. ilaahay baa qur-aanku leh laqad khalaqna linsaana fii kabad, qofka bini aadamkaa waxaanu ku dhex abuuray beer xanuun baa la leeyahay. yaa ayuha linsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaqii. haddaba maadaama adduunku mashaakilkiisu tiro badan yahay, waxa isweydiinta leh waxa weeyaan qofku siduu ula kulmayaa adduunka iyo mashaakilkiisa. qofku markuu naxo ama baqo ama warwaro ama farxo ama reyreeyo, farxadda iyo reyreyntaasi ama baqaha iyo murugada iyo urugadaasi ama walwalka iyo walaaca qabanaya wuxuu wax ka bedelaa hormoonada jidhkiisa iyo qofku siduu u fakarayo. masalan, qofku marka cabsi badani ku timaado, waxaa ku dhaca qanjidhadiisa qaybo ka midi waxa ay soo daayaan hormoono ama muudad dheecaamo. dheecaamadaasoo central nerve systemkaaga ama dareemayaasha guud ee qofka bini aadamku u leeyahay awaamir siiya oo tilmaamo markaa masalan qofku in dhiig garaaciisu uu dheereeyo, daqdiga demiku inuu kor u kaco, beerku inuu sukar badan soo daayo, muruqyada in dhiigyo badan la siiyo, caloosha in dhiigga laga joojiyo, dheefshiidkaba shaqada ay joojiso, waayo qofku inuu ama dagaalamo ama cararo ama ayaa jirka loogu talagalay. sidaa daraaddeed waa inuu helaa muruqu sankor badan uu burburin karo si uu shaqo badan u qaban karo, waa inuu helaa dhiig badan oo soo gaadhi kara. naxdinta aad naxday markaa waxay bedelaysaa jirkaagu siduu shaqaynayay, farxadda aad farxdaa waxay bedelaysaa jirkaagu siduu shaqaynayay, murugada aad murugootaa ama walaaca aad walaacdiya walbahaarka iyo warwarka kugu dhashaa wuxuu bedelayaa jirkaagu siduu shaqaynayay. stresska, qalaq iyo idiraabka qofka ku dhaca wuxuu bedelayaa jirku siduu shaqaynayay, ilaa xad ay dhici karto jirku inuu qaado sababaha daraaddeed xanuuno badan oo xataa biological ah oo ka mid yahay gastritiska, xanuunadan gastriga la yidhahdo, wax kan inta ugu badani stressiskan baa keena, warwarkan iyo walbahaarkan qofka ku dhaca baa keena. waxaa ka mida xanuuno beer xanuuna, waxaa ka mida xanuuno badan oo qofka bini aadamkaa soo haleeli kara. darisku markaa wuxuu yahay sidee loo daweeyaa xanuunadan tirada badan leh qofka bini aadamkaa ku dhici kara, sidee loo daweeyaa warwarka iyo walbahaarkase maxaa u dhexeeya, xadkee markay gaadhaa buu noqonayaa iktiaab, xadkee buu weli xusniyay sadness inuu yahay laakiin aanu xanuun gaadhin, markuu ammaanan yahay markaanu ammaanayn. ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa qofka mu'minka ahi taacaad iyo cibaado loo baahnaa inuu qabto uu qaban kari waayey inuu ka murugoodaa wax bannaan inay tahay bal ee la ammaanay. oo qur-aanka ilaahay wuxuu kaga warramayaa koox nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam dagaalkii tabuuk, oo aan haysanin waxay raacaan ama ku dagaalamaan, oo nebiga weydiistay
waxay fuulaan inuu siiyo awr iyo gaadiid inuu siiyo ay ciidanka ku raacaan. Oo dabeetana nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma hayo wax gaadiid iyo waxaan idinku qaadan toona ma hayo. Oo iyagoo ooyaya nebiga ka tegey murugo ay ka murugaysan yihiin inay jihaad ay nebi maxamed raacaan calayhi salaatu wasalaam inay ka baaqdeen. ilaahay baa qur-aan soo dejiyo leh, walaa cala aladiina idaa maa atawka litaxmilahum qulta laa ajidu maa axmilukum calayhi tawallaw wa acyunuhum tafiidu min addamc xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. kase la diidan yahay aynu ka warrami doonnay xanuunadana keenaa waa kan adduunka ku saabsan inta badan. xoolo aad weyday, caafimaad aad weyday, mushkilad kuula kacday, waalidkaa dhintay, caruur kaa dhimatay, dhibaatooyinku soo gaadhay ka ka yimaada, waa ka ilaahay leeyay maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum ila fii kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala allahi yasiir likay laa ta'saw cala maa faatakum walaa tafraxuu bima aataakum. alasa iyo alxusn, rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, wixii idin haleela ee masiibo ee dunida korkeeda idinku haleela ama naftiinna haleela waxay ahaayeen wax ku qoran kitaabka rabbi oo qadarkiisa ka mid ah. sidanna waxaa loo sii qoray likay laa ta'saw calaa maa faatakum, si aydan uga murugoonin ama aydan uga uur xumoonin wixii idin dhaafay baa rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. idan xusniga qaarkii, xusniga qaarkii waa shay maxmuud ah ama la ammaanay, xusniga qaarkiina waa shay madmuuma amase la caayay. nebiga calayhi salaatu wasalaamna waxa uu tilmaamayaa axaadiis badan murugooyin soo maray. murugooyinka masalan qaarkoo kooban haddaynu ka tilmaamno sida xadiidka bukhaari warinayo kale, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu taa'if qabtay reer maka markay diinta ka dhegaysan waayeen, ee uu raadceeyey meel kale inuu tago oo bal diinta lagaga dhegaysto, ee reer taa'if thaqiifu uu tegey, ee reer thaqiifna ay dumar iyo caruur iyo wax magarato ku direen, ee dhagax lagaga soo saaray, ee nebigu isagoo dhiiggu ka daaya haddana dib uu uga soo noqday, ayaa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, fanطalqtu wana mahmuumun cala wajhi falam astafiq ila wana biqarni thacaalib. waan dhaqaaqay buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam anigoo murugaysan, xaggii wejigaygu u jeeday umaan isaga dhaqaaqay buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam, maan soo baraarugin ama maanse soo kacin amase wax maan garanin ilaa iyo anigoo maraya mooyaane meesha la ydhaha qarnu thacaalib markaan marayay socodkii umaan soo gaaday buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. yacnii murugadii haysay nebiga calayhi salaatu wasalaam markaasaan madaxa kor u qaaday buu yidhi, markaasaan arkay malakul jibriil oo korkayga taagan oo dabeetana la yeedhayo oo la farayo in malaga buuraha ilaahay uu soo diray oo haddii uu rabo buuraha kan rabbi intuu gooyo in korka laga saarayo duulalka kan, ow nebiguna calayhi salaatu wasalaam leeyay may weli rajaan qabaa, waxaan ka rajo qabaa dhabarkooda in ilaahay ka soo saaro kuwa ilaahay caabuda. qolo gaaleed buu lajeclo ka qabaa weli nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam. markaasu wuxuu leeyahy waxaan rajo ka qabaa dhabarkooda in alla ka soo bixiyo qaar rabbi caabuda. waxaa ka mid a murugooyinkii nebiga soo maray haddaynu qaar kale ka tilmaamno, ee markii alisra walmicraaj ku dhacay, ee uu soo noqday, ee quraysha ay imtixaantay ay beeniyeen ay yidhaahdeen waxba maad arag, ee uu nebigu uu sheegay inuu intaaba soo maray, ayaa la yidhi bal waayo su-aalaanu ku weydiinaynaa ka jawaab. su-aala la weydiinaya waxa weeyaan beyt almaqdis iyo albaabadiis iyo xagga uu kala jeedayay, nebiguna de habeen buu soo galo intuu ku tukaday ilaahay ka dheelmiyey. markaas baan kurbaday buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam, su-aalaha lay weydiinayay iyo meeshii aanan waxba ka xasuusanin ilaahay baa subxaana wa tacaala u kashfiyey. markaasi dabeetana waxbaha cabsanin baa la yidhio, waxay weydiinayeenba sidoodaan u arkaa buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. kuwa iyo kuwa lamidi waxa ay tilmaamayaan qofku inuu murugoon karo, laakiin tan aynu ka warramaynaa kuwa maaha. tanaynu ka warramaynaa waxa weeyaan waa tu xanuun ah oo qofka xanuun gaadhsiin karta. xanuunkaasi wadna xanuun buu isu bedeli karaa, dhiigkar buu isu bedeli karaa, romatism buu noqon karaa,
qorxatu lmacida calool xanuun buu noqon karaa, xataa sonkarowga la sheeguu noqon karaa, wuxuu noqon karaa. xanuunadaasoo dhan qaar ka mida waxaa sababi kara bay culimmadu yidhaahdaan warwarka iyo walbahaarku marka uu xadka gaadho. darisku markaa wuxuu ku saabsiisan yahay maxaa cilaaja warwarka iyo walbahaarkaasi. waa laba nooc. nooc marka horeba waxaa keena wax biological ah, waxaan uga jeedaa waa xanuun depressionkan qofka ku dhacay, waa xanuun. marka dambe isla hadalya waa la gaadhay, laakiin xanuunkan ku dhacay mararka qaarkood culimmada qaar baa waxay leeyihiin wuxuu ka iman karaa jidhkiisoo khalal u shaqeeyey, ama heredity, dhaxaltooyo hore ha noqdo oo faamiliga iyo caa'iladdu ay lahayd, ama ha noqdoba yidhaahdaan matalan alqudda daraqiya, qanjidhkan halkan ku jira oo dheecaamo badan soo daayo oo dheecaamadii loo baahnaa aan soo daynina khalkhal ku dhacay, ama ha noqdo qofka vitaminisku B12 iyo wixii lamidi ka yaraadeen, kuwaasi waa dhan waa wax daakhiliya. laakiin waxay yidhaahdaan kanaynu inagu ka warramaynaa kaa maaha, waxaynu ka warramaynaa waa wixii ka yimi asbaab khaarijiya. asbaabta khaarijiga ay ka timi markaa waxa weeyaan qofkoo mashkilada ku dhacday, qofka oo warwar galay, qofka oo masiiba intay ku timi masiibadii xijin kari waayey, xanuun bay dhashaa marka dambe. waxaynu markaa soo bandhigaynaa cilaajka aynu ka warramaynaa uu yahay axad alculamaa almuslimiin doctor cabdalla alkhaatir oo dhintay allah naxariisto, oo tabiib nafsiyana ahaa, nin sheekhana ahaa, risaale uu qoray oo alxusn waaliktiaab la yidhaahdo, iyo culammada kale waxay ku kordhiyeen baynu soo bandhigaynaa. dunida xanuunkani wuxuu maanta ka mid yahay xanuunada ugu tirada badan leh, xanuunadan psychologicalka ama psychiatriga ee isku buuqa soomaalidan dabadda joogta imka buufis bay yidhaahdaan, qofka hebela buufis baa ku dhacay. xanuunadan isla hadalka iyo warwarka ahi waxay ka mid yihiin xanuunada dunida ugu tirada badan leh. walidaalik baa waxaa la tilmaamaa yurub oo kale 40 qofba qaba bay yidhaahdaan, 40 qof ee kasta yurubiyana mid baa liqa daawooyinkaasi loo liqo xanuunada nafsiga. waxaad baahidooda ka garanaysaa axad ducaad sacuudiyiinta wadaadadan ducaadda mid ka mid ah buug yar qoray oo uu bixiyey laa taxzan, waxay dhahdeen waa buugga ugu tabcad badan ee af carabi ku qoran, 3 milyan oo nuskha laga iibsaday, wadaadkiiba halkaa buug buu ka taajiray. laa taxzan baa buugga la yidhaahdaa, waxay isweydiinta leh dadku haddaan ay xanuun ka wada qabin ama baahidan itmi'naankii baa la waayey weeyaan, dadku xasiloonidii iyo degganaanshihii qalbiga ahaabaa lumay. markaasaa warwar iyo walbahaar adduunye israac iskan baana intiisa badan keenay. maxaa cilaaja bayn leenahay marka, maxaa dawaa? ugu horreyn waxaan leenahay kitaabka qur-aana iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam wiqaayo iyo cilaajba uu ku soo arooray. wax lagaga dhowrsado warwarka iyo walbahaarkaasi wuu ku soo arooray, oo marka horeba dafciya, oo qofka laazima aanu ku dhacaynin inshaa allahu tacaala kaa khaarijiga aynu ka warramayno. waxaa kaloo ku soo arooray wax layskaga daweeyo oo qur-aan iyo xadiid ba leh. dhowr qodob baynu markaa tilmaamaynaa. qodobka koowaad waxa weeyaan waa caqiidada islaamiga. qofka muslimkii uu ka warwariyo walbahaar yaryay qofka aan muslimka ahayn, caalamulislaamina wuu ka yaryay isagoo ka mashkilad badan, haddana wuu ka xanuun yaryay marka loo eego xanuunada warwarka iyo walbahaarka ku saabsan, iyadoo ay ahayd inuu maadaama uu mashaakilka yaalla ka tiro badan yahay uu ka tiro bato, ayuu haddana ka yaryay baynu leenahay. sababtu waa maxay? sababta koowaad waxaanu leenahay waa masalat alqadaa walqadar. qofka mu'minkii wuxuu rumaysan yahay oo caqiidadiisa ka mid a alqadaa walqadar, wuxuu raalli ku yahay ilaahay qadahiisa iyo wixii uu qoray, wixii dhaca wuxuu garanayaa wax rabbi qoray inay ahay. waana ka nebigu leh calayhi salaatu wasalaam waclam anna alumma law ijtamacat
أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك. دادو دمي هداي ستغان ربانا يكو أنفعان كوما أنفعي كران وح ربي كو قريم وياني هداي سوادا تغان ربانا يكو ديبان كوما ديبي كران وح ربي كو قريم وياني واتينو آيات هدا سو آخرين ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير وحي بلايا بردعبا إلهي دهران إلهي دهران قرأ وأنا إلهي أكتي سوح كفضط محاسد الله يلي لكي لا تأسوا على ما فاتكم باي إلهي لي سيدان أغمرغون أو غورور أو غول بهار وحيدا دافي ولا تفرحوا بما أتاكم سيدان أغكبرين أقوق وحيدا سيئو هدوك السيانة نظائر إلهي ومهد عليسو وانت قوقين بالربا ويلومي كرتاية هداد ويدن ايناد وحبان مرغونين واتر هذا الحمد لله على كل حال إلهي أدمى هديسه سبحانه وتعالى إذن ودو قفك مؤمن كاهي عرور كردمتي حاس كردنتي شقا اوواي مكان اوواي ورور كيو البهار كايكو آبورتا حنونكم النقضة in Western society wadannada reer galbeedka waxa aan ka recession iska dhaqaale markay dhintaan intaas oo dadaba istila waayo borsadii ba khasaartay oo lacagta gashaday dabeytana wax loodhanaya maanta waxa istilay intaas oo dad ah sababtu waa maxay borsadii lacagta khasaartay meelahan suuqyada lacagta markab soo raraba degay inay waashaan oo dhaqtarka la dhigo iyo inay istilaan labada midba ay noqoto inuu kaws kaga siiyo oo intixaar u sameeyo suicide iyo in waali dhaqtarka la dhigo ama qofka muslimka ah inkastoo ay xanuun ku beereyso hantii uu waayay ama qof uu jeclaayo ka geeriyooday ama kan laakiin durbadiiba wuxuu rumaystaa in rabbi qadaray dabeytana wax way kuma noqoto القضاء والقدر إيمانك للرمية مركا وحبضا مكترة الشيء قال لبادئ لنا وحبضا مكترة وحوينا الإيمان باليوم الآخر وقفك مؤمنك هاي وحو الرميسي وحكا ستور لبو الله تمادة أدونك بين وحي يري هاي ومعنى بضان الله هاي وحقي ما لم يركد ويدا بعد النحا لكن أدونك قبي قيب النبي وحو لي عليه الصلاة والسلام لو كانت الدنيا تعدل عند الله جناح بعوضة ما سقى كافرا منها شربة ماء حديث إمام الترمذي وريني الشيخ الألباني صحيح كتل مامي أدون دم أنتي بإلهي أكتي هدو قرب كان يعكل لقيا كان يعلق غيب غيبية كان يعانى والبا وحفايدة لعين أيا هدنا لقيب غيبية وحلت المامي قرب كيد أدون دم أنتي بإلهي هدو كان يعقرب كيد إلهي أكتي كتشوغو قيمة انت عليك هدو كلي هي قال كوبيا كما سيين بالهيري قال لك ما ورابي إذا قفك مؤمن كي وحو الرميسي أدون كوبا قيمة لو ورورو وحا قرب كان عكير دي لو ما واشو سادر أدد قفك مؤمن كي وحو الرميسي آخر ولذلك من نبي قوحو لي عليه الصلاة والسلام حديث كلا إمام الترمذي ورين أيه إيسان الشيخ الألباني صحيح قلت المام أيه من كانت الآخرة همة نكا ورور كيسو آخرية هاي إلهي سبحانه وتعالى جعل الله غناه في قلبه إلهي غني نمدي سقلبي سيالا غني نمد وقلبك ما هك عنت وحكو جرى عنت وحكو جرى مرر بدن إيمان لانو بابا لغا سيقادة هنغوري سو الدنيا دا مو قيت كبليان كايستا بليان كلو رادين يادي بليان كي سوما موضة قفك بن آدم كي انت بدن انت قعنتي سكو جرته هي مشروع أو كفة كري هي مركز ده مشروع أو كفة كري وين هذا تكون دولار هاي ستة واحد كتير تاب برشك طبعا كنا دولار بعد وض وضه كاسات ثلاثة تلو سجالك كلي يا كدرة ودكان آد في عم بعض كان الهيدة كطبعا كنا هاي ستة مشروع بغل كنا كتيرة كمشروع بغل كنا هاي ستة وحو وضع مشروع مليانة إذا قفك بن آدم كي هنتي ده كيف كيسة كتير تاب مرنا بكم في الله وإلا ددتك أنت دركت أو إسكا سيحان لأي ددك لأي تكو في لن يهي تد بدن بورا الله وروحي عن عوني لها انتان كردمان يوانا استاي وانا وسكا فرسانيا بحب الدالي ما هي لكن بنادم كو عين كاماها
ولذلك بقى النبي عليه الصلاة والسلام وحلي إنك آخر همي ستهي غني نما إلهي قلبي سيالة وحي ككل الدات سنورنا الدنيا إلهي وصوروريا نك الدنيا همي جيسة كدك تنا فقر بالله بدر نود الله سراب ونبي قولي الدنيا وككل يا عون ورادع ديدم بكتيرة ما تشوفه إذا قفك مؤمن كآخر الرميسني أدون كان هدو وحكوا يا ما وحدين عمران ما وحك حمادان وحو الرميسين إلهي آخرة أي كوا انتو آخرة راضعين أيو أحكم ده مسائل كعقدي قي قفكو إنو يطمئنان قلبي يكون عكينا الإيمان بأسماء الله وصفاتي إلهي مقعيدي سي صفاتك سوى ونكسن رمين تلا الرميو أوه مركات الرميسو إلهي سبحانه وتعالى هو الملك المالك إله بقر كه وحول بيسقو هنتينو يي عزيز كه حكيم كاينو يي وحط رميسان تهي لله ما أخذ وما أعطى وحو خسيان إنو سقو ليه وحو كاق آدن إنو سقو ليه دادو أول بوحو ما اللهي ربي كي كاق آدي ربي كي كسية هدنا قادي قفك الرميسان إنو ربي كي مالك يهي رميسان ربي كي إنو حكيم يهي oo wax kasta halku ku suuban yahay dhiga walaw adiga aanad markaa ku muuqanin qofka rumaysan rabbigii inuu yahay rahiimun wadud mid naxariis badan wax kasta oo uu sameeyo adiguna naxariistaadu ku jirto walaw muuqaalkan dhow aanay ku muuqanaynin asmaada iyo sifaatkaasi qofka rumaysani dhibaatada ku timaadaa warwar kuma hayso waayo wuxuu rumaysayay ilaa xikmad leh sameeyey قصدي خضر يا موسى كوكو فلانا قران كو تلماما يو خضر ويل يربو ديلي او ربي فرين وديلو اقتلت نفسا زكية بغير نفس بموسى كو دوض ورما النف باد دي شيء انا النف وديلين شيء اد وين الله انكرابات لطي مبويري ما كيدن بيه خضر وشرح يي وحي موسى وفهم كرواي وحو شاقي واما الغلام غلامكو فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا إن كان ير إن دلي بولي أبيه يهو يدي لبقف مؤمنا يهايا وانا يتشعلايا كالقعل كي يهيا وحن كعب سنني بولي إني ويداريا بحقه وقال لما هي مشكلة دا يقايستان دبتنا ربا الربا وحكا خير بدنا وغفي عن إنو رب السيو ظاهر كوا إلماء رنتي والد المهي سكردنتي لكن إلهي سبحانه وتعالى قدرتي سوحى الله تلماما إياه إني سيداني خير كو كتشرو مركا قفك مؤمن كاي إير رميسن إله التدبير كلي دريدا معمولة بيده الكل وحو لباي قعنتي سكتشران هدنا أفعاشي سي وضع حكمة دي علم دي خبرة قصة ليسنتي وحو السمائي إني وحسن ينوب الرميسن يقفك مسلم كاي inaanay wax xuma ku jiraan aanay ahayn sida daraaddeed dhibo ma arkayo waxaa ka mid ah qofka mu'minkii inuu rumaysan yahay noloshaba inuu arko inay imtixaan tahay maadaama uu arkayo noloshu inay imtixaan tahay inuu adduun waayo ama xoolo waayo ma sheegayso in rabbi neceb yahay ama in dhibi soo gaadhay bale waxay sheegaysaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay إن الله إذا أحب قوما ابتلاهم إلى هيدول هدو شعلا دو ويتحاما والله يتحاما يا وحل إيغا بل أنت ربي كوكل سوني لقالا لقى يتحاما عرور با لقى يتحاما الدون با لقى يتحاما مشاكل كلا سوء قارا نولشا كهرتي مادة حديث كإمام أحمد با ورينية صحيح الجامع صغير كانوا كويا الله وحكم ده نبي عليه الصلاة والسلام إليه أشد الناس بلاء الأنبياء ثم صالحون ثم الأمثل فالأمثل مفهومك وقفك أن الله شوار كاوحي تهي ضدك وحا أرد بضا نبي يده انت النبي دب سوغار دي قفي سوغار دي مالي نبي محمد عليه الصلاة والسلام انت دب سوغار دي قال باك حوق بطي وعدادي وكهجر وضو بحصدي oo ka daba duulay oo meel cidla uu ku qabsatay oo gaajo qabsatay oo gaajo daraaddeed nebi maxamed laba dhagax buu caloosha ku xidhay
nin saxaabiya intuu u yimi yidhi ilaahay rasuulkiisa iyo bal waxaan haystaday gaajada beerku ka qaaday marada saxaabigu isagoo hal dhaga xidhan nebi maxamedna calayhi salaatu wasalaam maradu caloosha ka qaaday saa laba dhagax baabuu nebi maxamed xidhan yahay idan gaaju soo maray oo ciil gaaleed buu soo maray oo dhib buu soo maray oo dagaal buu soo maray oo wax walbuu soo maray ambiyada kale qur-aanka ilaahay kaga warramayaana sidoo kale bay ahaayeen walidaalik baa ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay dadkaba waxa u imtixaan badnaa nebiyada uma asaalixuun kuwa wan wanaagsan baa ku xiga uma alamhalu falamhal buu nebigu yidhi siday dadku u kala fadli badan yihin bay mararka qaarkood u kala imtixaan badan yihin xadiidka imaamu tabrani baa soo saaray saxiixu ljaamici saqiirkana waa ku qoran yihin idan waxaynu leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy qofka haddii diintiisa xoog uu ku jiro baladaa loo kordhiyaa buu nebigu yidhi imtixaanka hadday diintiisu fudayd ku jirana waa laga fudaydayaa imtixaanka buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam isna saxiixu ljaamici saqiirku ku qoray arrimahaasoo dhamme waxay tilmaamayaan iyaguna inaanu qofka muslimka wax warwargeliya ahayn walidaalik balaayooyinka dhaca qofka muslimkii wuxuu rumaysan yahay in ilaahay dembi kaga maydho oo nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixeynka ku yaallay maa yusiibu lmuslima min nasabin walaa wasab qofka mu'minka ma haleesho daal iyo wasab marad bukaantoona ma haleelo walaa hammin walaa xusn waxay xanibaysaa dadka laga qaado gaariga lamba baleedkiisu yahay c f 1419 calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qofka mu'minka wixii daal iyo dhib iyo xanuun iyo hami warwar iyo murugo haleela ama adaa ama ghammi dhib oo dhan mid psychologicala iyo mid physiologicala yacnii qofka wixii haleela ee jidh ahaan u haleela xanuunada iyo mashaakilka ku dhaca ama wixii maskaxaan u haleela ee warwar iyo walaac iyo walbahaar iyo tiiraan iyo urugo iyo urxumo ku dhaca midday doontaba ha noqotee qodaxii xataa ma muddo buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam ilaa iyo dembigaa ilaahay barh kaga maydha marka qofka mu'minka ee rumaysan mushkiladda qabsatay in dembi laga maydhayay dee kuma keento warwarkaasi inuu bukoodo xanuunsado buufis uu ku dhaco walidaalik ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa intaa waxaa usii dheer hadduu kuna sabrana hadduu ku sabrana inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum dadka sabra ajarkooda wuxuunbaa u oofinaya rabbigood isagoo ah baa la yidhi bikayri xisaab mid la koobi karo isagoo aan ahayn waa kii nebiga calayhi salaatu wasalaam haweenay madow oo suuxaysaa u timi cudurkan suuxdimaa la ydhaha qabta waxay tidhi ilaahay rasuulkiisa iyo waan suuxaa ilaahay ii bari inuu xanuunkan iga qaado nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam haddaad rabtana rabbaan kuu bari haddaad rabtana waabaad iska sabriyo jannaad yeelan waxay tidhi oo xanuunka haddaan iskaga sabro janna ma helaya haa baa la yidhi dad ku sabrto jannaad helaysa bes ilaahay rasuulkiisa iyo waa sabrayaa bay tidhi xanuunkaygaan iska qabayaa laakiin midh kale ilaahay iga bari marka aan suuxo ayay cawradaydu muuqataa ee inaan ilaahay cawradayda kashifin oo aanay muuqanin intaa un ilaahay ii weydii nebigu calayhi salaatu wasalaam intii buu ilaahay u bariyey saxaabadu waagii dambe waxa odhan jiray qofka raba qof ahlu janna inuu arko buu ibnu cabaas odhan jiray islaantaa madooba halkaa fadhida arag islaantani waxay janno ku mutaysatay waxay aqbashay imtixaankii alla imtixaamay inay ku sabirto iyadoo aakhira ajar ku raadinaysa imtixaankii ilaahay imtixaamay innaga waxa laga yaaba dhammaanteen xanuun yare hadduu inagu dhaco calaacalka iyo warwarku inuu inaga tiro bato stress iyo qalaqa inuu inagu rido laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy haddaad iska sabirtid ajar baad leedahay waxaynu sheegaynoo dhammi waxa ay tilmaam ka yihiin masaladuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam cajaban liamri lmu'min
qofka mu'minka arrinkiisaaba yaable buu nebigu yidhi. Waayo arrinta qofka mu'minkaoo dhammi waa wada khayr, cid kaloo arrinkaasi u sugan yahayna ma jiro. Waayo hadduu badhaadho iyo barwaaqi iyo nabad helana waa mahadnaqaa, haddii dhib iyo mushkiladii soo gaadhana waa sabraa, arrinkiisuba markaa waa wada khayr buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Yacnii adduunka intaad joogto waa mumtaxin baatay, waxa lagugu itixaamo adigu dooran may sida ilaahay baa doora, ilaahay baa kuu dooraya, imtixaanku noocuyey adiga waxa ku saaran. imtixaan kastoo yimaada noocu doonaba ha noqdee jawaabtii sax ahayd inaad bixiso. Adigu arday waraaq loo dhiibaato imtixaan la rabo inuu qoro, imtixaanku noocu noqonayo dee macalinkaa soo doorto soo qora, adiga inaad ka jawaabtaa lagaa rabaa. adduunkan adiga waxaa lagu keenay in lagu itixaamo ibtilaa, amaana imtixaankaagu noocu noqonayo ilaahay baa doora, siduu ambiyadaba ugu dooray. ambiyada qur-aanku wuxuu inooga warramayaa nebiyo boqorra ah oo madaxa oo hanti iyo xoolo la siiyey oo dowladdana haysta oo nebiyana iyo rasul, nebi Sulaymaan iyo Daawuud iyo saxiixa maaha. waxaa laynooga warramayaa nebiyo la addoonsaday oo addoomo noqdayba, nebi Yuusuf ayaa qur-aanku ka warramaya. waxaa qur-aanku ka warramaya nebiyo la beeniyey oo la eryaday oo caymado firraday sidii nebi Muuse iyo ciddii la midka ahayd. waxaa qur-aanku ka warramaya nebiyo dhagaal laga furaystay oo wax kasta isidhi sheega oo 950 sannadood diin sheegayay oo wax soo raaca waaye ilaa qaliilan mooyaane, saa qur-aanku warramayo. waxaa qur-aanku ka warramaya nebiyo xanuun lagu itixaamay, nebi ayuub baa qur-aanku ka warramaya oo nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyay 18 sannadood buu jiifay ilaa dadba iskaga wada tegay. idan imtixaanka adigu dooran maysid, imtixaanka ilaahay baa dooraya. adiga beech baa kuu soo baxaya, ma xoolo noqoy, ma maamul noqoy, ma bukaan noqoy, ma wuxuu doonu noqonaya. adiga beejka kuu soo baxaa la rabaa jawaab saxa inaad ka bixiso. hadduu barwaaqiyo badhaadho noqdana inaad mahadnaq iyo shukr kala timaadid oo cibaadada la timaadid. nebi Sulaymaan waa la itixaamo, xoola lagu itixaama, ilaa iyo mararka qaarkood wuu arkay imtixaanada qaarkood inay garab mareen, oo intuu wixiiba laaya uu yidhi ilaahu imtixaanka ii kordhi, oo loo kordhiyay imtixaankii. oo rabbi awzicnaa an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya, ku ducaysanaya ilaahu waxaad nimco ii dhiibtay inaan ka mahad celiyo, ayaan ku weydiisanaya. waxaan leenahay markaa qofka mu'minka arrinkiisoo dhammi waa khayr. walidaalik waxaan leenahay warwarkii iyo walbahaarkii iyo walaaca waxaa abuura iimaan darada qofka aakhira rumaysani. nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy akthiruu dikra haadimi ladaat, war waxaa badisaan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ka nolosha macmacaankeeda gooya, geerida badiya. geeri lama xasuusta buu nebigu yidhi, iyadoo nolol cidhiidhiya lagu jiro ilaa way ballaadhataa. nolol ballaadhan iyadoo lagu jirana lama xasuusta ilaa way cidhiidhiyoontaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. mar haddaad geeri xasuusan tahay dhadhan badan ma leh biisada iyo macmacaanka iyo intaa isla dhacaysaan, geeraa ka dambaysa. haddaad gaajo iyo rabshad iyo mashkalad ku soo martayna wax weyn maaha, sawaaba layska qabanayaaye, imika way kugu jirtaa iyo way gaajoonaysaa une. waxa ka dambeeya sakaraatul mowt iyo dhib kale. idan wa haadimu ladaat, warwarka iyo walbahaarka wuu yareeya. qisas badan bay culammadu meeshan ka warramaan, laakiin aan hal qiso idin tilmaamo. gabadhii saxaabiyad ahayd ee Al-Khansa la odhan jiray waa gabadh jaahiliyadii hore soo noolay. waxaa la yidhi gabay badan may aqoonee, laba saddex bayd bay tuuri jirtay waagii hore, dabeetana walaalkeed baa la dilay. walaalkeed markii la dilay ayuunbaa gabay laga soo daayay. gabayga dee dadku waxay idhaahdaan marar badan ciilka iyo murugada iyo tiiraanyada keenta, gabay baa Khansa laga soo daayay. waxay ka mid tahay carab marka gabayada qaybta arratha la yidhaahdo, baroordiiqa gabayada la yidhaahdo, af soomaaliga kuma badna,
soomaalidu gabayada baroordiiqa la yidhaahdo kuma badna, haddaad raadiso wax yar baad soo helaysa. Laakiin carabta dhaqankoodii aad buu ugu badnaa. Islaantan khansaa la yidhaahda waxay ka mid ahayd gabayada baroordiiq ee carabiba taqaano kuwa ugu badan gabadhii tirisay. Walaalkeed baa la dilay, ilaa xad bay gabayadeedu gaadhsiisnaayeen ay tidhaahdo yudukirnii tuluucu shamsi sakhran wa abkiihi likulli ghuruubin, cadceed kastoo soo baxdaabay tidhi. Waxay xasuusisaa walaalkay sakhar ahaa, cadceed kastoo dhacdaana way iga ohisaa, weli waa baryay iyo gabbal dumayba sakhar baan ku xasuustaabay tilmaamaysaa. Walowlaa kathratu lbaakiina xawlii calaa ikhwaanihim laqataltu nafsi bay lahayd. Haddii lala yahay dad badan oo walaaladood dhinteen oo agtayda ku ooyaya, haddaanan kuwa ku sabrayn oo arkayn bay leeday, beri horeaba nafta iska goyn lahaa. ee markaan arkay qaar kale oo walaaladooda la dilo oo oohin un ku gaabsaday, ayaan isna anna isidhi bay leeday oohin ku gaabso. islaantii sidaa ahayd ee walaalkeed sakhar waxa gabay la yaqaana af carabiga culuumi lbalaaqa lagu daraaseeyo adabka iyo balaaqada, gabayada rathaag ee ugu tirada badan leh islaanta leh ayaa islaamtay. markay islaamtay bay iyadii iyo inimadeedii waxay yimaadeen dagaaladii waaweynaa ee islaamiga, xarbi lqaadasiya, dagaalkii qaadasiya la odhan jiray ee beershiya dagaalkii ugu weynaa ee iraaniyiinta lagu jebiyey furuska. waa dagaal uu hogaaminayo sacd ibn abi waqaas, axad alcashara almubashiriin, saxaabo badanina ay la socoto 30,000 oo ciidan muslimiin oo saxaabo u badan baa jooga, 100,000 oo gaaleedna xagga kaley joogaan. dagaal adag oo dhex maray, waa dagaalkii ugu weynaa ee beershiya lagu burburiyo, ayaa muslimiinta dhex maray iyo nimanka gaaleed. khansaa 4 wiil oo ay dhashay baa marka kan muslimiin oo dagaalka ku jira. hal subax baa 4tiiba la dilay, 4tii wiilba waa la dilay. dabeetana khansaa baa loo yimi, waxaa la yidhi wiilashaadii 4 ahaaba maantay go'een, maantay shahaado qaateen. waxay ku jawaabtay, ilaah baa mahad iska leh, waxaan si rajaynayaa in rabbi subxaanahu watacaala aakhira nagu kulmiyo. nin walaalo aana intaasoo sannadood bay gabyaysay, 4ay dhasho maalin qura wada go'ayna waxba may noqonin, maxaa u dhexeeya? waana iyadii un, habartu waa habartii, islaantu waa islaantii, waxba iskama bedelin. waxa isbedelay iimaan. islaantu waa islaantii, waa qof dumara, dumarku way ka depressionka way kaga badan yihiin baa la yidhaha, ragga mashaakilka way uga jilicsan yihiin. waxaa kaloo la yidhaha qofku markuu da' sii gaadhaba mushkiladda uu uga jilicsan yihiin. oo ninka dhallinyaradii waxaa laga yaabaa inuu isidhaahdo weli jaanis baad haysataa, laakiin nin 60 sii maraya hadduu xoolo waayo, waxaad moodaa inuu isleeyahay noloshu dee way iska soo gabagabay, waqtigaad xoogsan lahaydna soo dhaaftay, waa ku badataa baa la yidhaahdaa qofku markuu da'du sii weynaado. iyadoo da'deedii soo kortay oo weli gabadhiya 4 mar laga wada dilay, markaasaanay waxba iska bedelin. waxay leenahay sababta waxa weeyaan waa iimaanka qalbiga degay iyo caqiidada degtay. qodobka koowaad markaa waxaan leenahay daawada ahi waa caqiidada qofku uu si fiican u fahmo. qodobka labaad ee daawada ahi waxa weeyaan waa attaqwa waalcamal saalix. ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min, qofka camal suuban sameeya ee lab ama dhadig ah isagoo mu'mina, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, waxaanu noolaynaynaa baa ilaahay leeyahay nolol fiican, walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun, aakhirana wixii ay camal samaysteen baanu ka abaalmarinaynaa. nolosha fiicani waa maxay bay yidhaahdaan culimmadu? waxay yidhaahdaan nolosha fiicani waa nolosha sacaadada, itmi'naanka leh, waa nolol sheegaysa degganaanshiiyo, inuu qofku degganaado oo aanu warwarin oo walaacin oo walbahaarin. taa macnaheedu waxa weeyaan qofku hadduu cibaadadiisu fiicnaato, dikrigiisu bato, ilaahay uu ku xidhnaado, alaa bidikri illaahi tatma'innu alquluub ayaa ilaahay qur-aanka ku leeyahay, ilaahay xuskiisa ayaa qalbigu ku xasilaa. qofkii cibaadadiisa iyo khayrkiisu bataa u xasilaa. waxaan leenahay waxyaabaha keensanaya
in iimaanku in la daweeyo xanuunka kan waxaa ka mid ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam camalkaas saalixa iyo iimaankaas iyo dikrigaas iyo aakhiro rumaynteedu wax badan bay bedeleen. Waxaa la leeyahay weli gawaadha laga cabanaya, gaadhi CY 71616 oo buluu ah oo karoolla ah oo moodhalladii gaboobay ah halkuu yaallaha laga qaadaa la leeyahay, gaadhi CF ah oo 130419 oo caddaana oo Toyota ah isagana ha laga qaado meeshuu yaallo. Qofku adduunka siduu u arko, axad alculamaai saalixiin Ibraahim ibnu Ladham, nin la odhan jiray oo culammadii waaweyneed ka mid ah, Sufyaan athawri iyo raggii ilaa wakhtiga ahaa ka mid ah, ayaa wuxuu odhan jiray baa la yidhi, ninkani reer lacaqal waasalkiisa ka dhashay, laakiin adduunkii iyo wixii intuu iskaga hijrooday oo ka yimi bariga fog ayuu Xijaas iyo Shaam iyo dhulkan buu iska yimi. Waxay yidhaahdaan wuxuu ahaan jiray dadka zuhdiga ama tasawufka u banbaxay, oo ah mid kitaab iyo sunno ku salaysan oo saxiixa. Wuxuu isku dayi jiray inuu xamaasho, isagaa xamaalan jiray, dushiisu ku xamaali jiray, dadku beeraha u ilaalin jiray, qoys lacag lu ka dhashay uu iskaga yimi. Waxaanu ahaabay yidhaahdaan nin aad u cibaado badan oo mustajaabi dacwa ah, nin ay aimada waaweyne markay arkaan waxay dhahdaan jalsada uu fadhiyo Sufyaan athawri markuu soo fadhiisto hadalka wuu joojin jiray bay yidhaahdaan, amiiru lmuminiina fi lxadiid ninkii ahaa. Ibraahim ibnu Ladham waxaa la yidhaahdaa wuxuu odhan jiray weedhihiisa waxaa ka mid ah, wallaahi innana la fii nicma low yaclam biha almuluuk wa abnaau lmuluuk la jaaladuuna calayha bisuyuuf. Nicmaanu ku jiraa buu leeyahay, ilaahay cabsidii iyo taacadii ayaanu ku jiraa iyo deganaanshiiyo. Hadday ogaan lahaayeen buu boqorada iyo kuwa caruurta boqoradu dhaleen seef bay nagula diriri lahaayeen, laakiin waanay garanayn buu leeyahay waxaanoo nicmaa. Adduun iyo xoolo iyo isku qabsi adduun iyo baabka uu ka tegay waxaa la yidhaahdaa aabihii markuu dhintay xoolo badan buu ka dhintay, dabeetana nin addoommihii ka mid ah aabihii ka dhintay oo 10 kun oo dirham sida ayaa isagoo jihaadku sii jiray baa la yidhi buu u yimi. Wuxuu yidhi aabaha wuu geeriyooday, xoolo badanna wuu ka geeriyooday, intana waan sidaa 10 kun anna waxaan ka mid ahay addoommihii aabaha. Wuxuu ku yidhi intuu eegay baa la yidhi adiguna xorbaad 10 kunna adigu ku tago qaado nabadgelyaadna, isna wuu xoreeyey 10 kun uu sitayna isaguu siiyey. Yacnii zuhdiga la sheegaya kaas buu ahaa, aan adduun qiimo la lahayn. Kuwaasi waxay ahaayeen mutma'in alqalb, waayo cid bay ismay haysanin. Dadka dunida ku nool iyo waxa gacantooda ku jiriya waxay ka warramayaanba meel dhow bay u arkayeen. In dad la xuso may arkayne, waxay arkayeen rabbigood la xuso. Ilaahay xuskiisa iyo ammaantiisa mashquul ku ahaayeen, saa daraaddeed reer nebi aadam waxba kalema dhexaynin. Waa dad mutma'in alqalbiya oo sacaada ku nool, buufis kuma dhaco. Waxaa ka mid a waxyaabaha buufiska reeba ducada badan iyo tasbiixda badan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka ku ducaysta, allahuma ina acuudu bika min alhami walxusni waalcajsi waalkasali waalbukli waaljubni wadalici addayni waqalabat alrijaal, ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka furfuraa. Waana ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Weliba tan waxay idhaahdaan waa duca wiqaa'iya, qofka ku ducaysta kumaba dhaco, kaga ducaysta. Ducada cilaajigaana waxaa ka mida baynahay xadiidkii kale ahaa, ma asaaba cabdan hamun walaa xazanun faqaala allahuma inii cabduk wabnu cabdik wabnu amatik naasiyatii biyadik maadin fiya xukmuk cadlun fiya qadaa'uk asaluka bikulli ismin huwa lak samayta bihi nafsaka waanzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axadan min khalqik aw istaatharta bihi fi cilmi lgaybi cindak an tajcala alqur'aana rabiica qalbi wa nura sadri وجلاء حزني وذهب همي إلا أذهب الله همه وحزنه وأبدله وأبدل مكانه فرجا
nabigu calayhi salaatu wasalaam labadan xadiis midna wuxuu leeyahay waa duco wiqaa'iya, qofka ku ducaysta kuma dhaco waxa kani. Midna waxaa la leeyahay qofku ku dhaco ee hami iyo warwar ku dhaco ee ducadan akhriya ilaahay baa ka fujiya. ilaahayna dee nabigiisii wuxuu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruk bima yaquuluun, waxaanu ognahay baa ilaahay leeyay subxaanahu wa tacaala inay laabtaadu cidhiidhiyoomayso oo aad xusnigaasi dareemayso waxay ku hadlayaan iyo cayda iyo ceebta iyo waxay kaa sheegayaan daraaddeed. laakiin ilaahay wuxuu ku leeyahay fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin, ilaahay u tasbiixso adigoo ku dheehayo ku maraya rabbi xamdigii, kuwa sujuudana ka mid noqo rabbigaana caabud inta geeriye kaaga imanayso. taas baa ah ama waadhihii nabiyullaahi yuunus uu lahaa laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. waxaa soo dhabay waxa weeyaan waa waxyaabaa lagu daweeyo. waxaa ka mid a bay culammadu yidhaahdaan inaad xasuusato adduunka aad ku nooshay dhib kastoo ku haysata mid kaa dhib badan inuu jiro, qoladan cilaajka nafsigaa samaysa culimmada psychologiguna waxay dhaahdaan waa cognitive bay dhaahdaan therapy, waa qofka in la qanciyo amase inaad rumaysato aswa ilixtimaalaat, qoladan dadka daweysa psychiatriga iyo psychologigu dadkooda buka inta isugu yeedhaan meel ayuu dhakhtarku dhex fadhiistaa, dabeetana mid walba waxaa la dhahaa dhibtii iyo mashkiladii ku qabsatay ka waran, markay isaga waramaan qaarba qaar bay arkaan, dabeetana qof baa wuxuu isidhaha war ilaa adiga waxba kuguma dhicin kuwan baa balaaya qabsatay, midba markuu mid kale balaaya kasii weyn ka waramo. waa dariiq ay u cilaajiyaan dadka maradaaga ah ee ikhtiaabku depressionku ahayee loo keeno. nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay inaynu eegno adduunkan markaynu ku noollahay dadka kaa liita. saxaabadii u soo cabatay wuxuu ku yidhi khabaab ibnu larat markuu u yimi ee uu yidhaahdeen ilaahay rasuulkiisiiyo nafti baa laysugu kaayo keenay ee maad ilaahay noo baridid, maad ilaahay hiil iyo guul noo weydiisid. nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi war dadkii idinka idinka horreeyey midkiibaa inta lasoo qabto oo god loo qodo lagu rido oo mishaar halka laga saaro ayaa laba loo kala goynayay, waxaasina diintooda kamay celinayn. yacnii idinku waa iska nooshiino un waaba laydin yara cadcadaadiye, kuwa kan laba loo kala goynayaa maadaama laba loo kala goynaya anay diintooda ka celinaynin, adigu dawa inaad intan yar u adkaysataa. dabeetana markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ilaahay baan ku dhaartay rabbi diinta tan wuu dhammaystiri ilaa iyo sanca qofku uu ka yimaado ilaa xadramood isagoo aan ilaahay mooyaane cid kale ka baqaynin. masaa'ilka aynu tilmaamayno dhamme waxay sheegayaan in qaabka loo daweeyo qaabo badan ay yihiin. waxaa ka mid a maynu leenahay ee waxay gaaladu yaqaaniin peak theory oo ah noloshu weji kastoo xuno ay ku tusto weji fiicanna inay yeelan karto inaad aragto, inaad ka eegino qura dhanka xun. ama si kale haddaynu u tilmaamno nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ka kaa hooseeya eeg, unduruu ilaa man huwa asfala minkum, haddaad adigu xanuunsanayso mid kaa xanuun daran un baad arki, haddii faqri ku haya mid kaa liito kaa faqri badan baad arki. ha eegin inta ku dhaanta ee inta badan waxaad u fiirsataa kuwa noloshoodu kaa liidato. dee weli CF-yadiinnii baa socda ee gaadhiga CF 124 209 oo Mazda ah iyo gaadhiga CY 132 940 oo Nissana, labadaba meeshii qayaaliin ha laga qaado fadlan, gawaadhida ayaan lagu dhiman bini aadamka kale, adan naasi ma bannaana. marka baabuurta dariska iyo guryaha dariska iyo meelaha aan baarkinka ahayn ha dhigan inay meel hagaagsan dhigta. yacni waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo barayaa inaad eegto mid kaa hooseeya, taa macnaheedu waxa weeyaan inaad ogaato mar walba nicmo inaad adigu haysato. maalan qofka aan hantida haysan waxaa laga yaabaa inaad aragto
midaan hanti haysan oo caafimaad qaba. Laakiin haddaad weydiisay wuxuu ku leeyahay, maxaan caafimaadka ku haystaa? Derbigaasaan fadhiya gaajaan u liitaaye. Wuxuu arkaa inaan waxba qabin. Cagsigiisa waxaa laga yaabaa inaad aragto mid milyaneer ah oo inta macaan iyo barashar iyo balaayo dhamma isugu timi, wixiisii wax ka liqi kari la oo dunida dabadeeda haddii dhakhtar lagu sheego la yidhaa waxaad haysataba keen, waa lagu caafimaadinayaayo oo gol. Hadduu kan caafimaadka qaba waxaa laynidhi bal kuwa buka soo egtay, hadduu dhakhtarka tago oo wax dad jiifa iyo wax nin liita iyo wax mid maalqabeen ahaa naftuba haysato uu arko, dadka hadduu waraysto yidhaahdo war bal warrama, waxay odhan lahaayeen waxaanu haysano caafimaad oo siisan lahay, markaasuu garan lahay in taajsaaran yahay. Laakiin aanu arkaynin, waxay idhaahdaan sixadu caafimaadku waa taaj kuwa caafimaadka qaba saaran, mase arkaan kuwa buka mooyaane kuwa kale. Adiga waxaa laga yaaba inaad dayrinayso leedahay, oo maxaan haystaa? Waad si caafimaad qabtaa, waxaad haysataa caafimaad. Idan nolosha gebigeeduba waa sida qofka mu'minkaa waxaa la faray inaad eegto kakaa liita iyo kakaa hooseeya dhibta haysata, bale dhibaatadaa dhib lagu daweeya. Hal qisaan idin tilmaami doonaa. Saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku dhacay dagaalkii Badar, way guuleysteen dagaalkii Uxud, way guuleysteen markii hore, gaaladiina way jabiyeen, way kala caymadiyeen, waa kala carartay. Ghaniimadii iyo wixii bay gurteen, iyagoo ghaniimadii iyo wixii guranaya waa tii dhibtu dhacday. Saxaabadii buurta dambe ilaalinaysay rumaad ahayd intay iskaga yimaadeen is ilaahay ghaniimada wax ka gurta. Khaalid oo gaalada la socduunbaa meel godoloola arko, xagga dambu soo maray, muslimiintii buu dhabarka kaga soo dhuftay. Mar labaad baa muslimiintii la jabiyey. Muslimiintii hadda guusha haysatay ayaa waxa ku dhacay jab sheegaya in 70 laga dilo, dib loo caymadiyo, ay kala cararaanba. Saxaabada badhbaa firdhadkii Madiina galay. Taa waxaa kaga sii daran iyadoo mushkiladdu halkaa marayso, ayaa balaaya shaydaan ka dhex qayliyay la leeyahay nebi Maxamed baa la diloo laga takhallus. Intii goobta ku soo hadhay ee markaa dagaalamaysana markay maqleen nebigiiba wuu dhintay ayay iska fadhfadhiisteen. Ilaa Sacd ibn Rabiic axad saxaaba uu soo maro uu Cumar iyo rag meel fadhiyo u yidhaah, war maxaa qabanaysaan? Markaasay dhahaa maxaanu samaynaa dee nebigiiba la diliyay. saxaabadii waxaa soo mushkiladii ku dhacday ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii u daweeyay buu ka warramaya. Markii la yidhi nebigiina dhimaya iskaba farfadhiisteen, ilaahay qur-aan buu soo dejiyey uu leeyahay waxaa rabbi tilmaamaya id tuscuduuna walaa talwuuna calaa axad waalrasuulu yadcuukum fii ukhraakum faasaabakum ghamman bighammin likay laa taxzanuu calaa maa faatakum walaa maa asaabakum wallahu khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad xustaan. Markaasii yaa Ciiseen baa la yidhi nebiga cidiba dib u soo eegaynin ee uu nebiguna xagga dambe idinka yeedhayay. Rabbi wuxuu leeyahay wuxuu idinku abaalmariyay, fa asaabakum baa la yidhi ghamman bighammin, murugo murugo kala dulsaaran baa laydinku abaalmariyay. Culimmadu waxay yidhahdaan murugada labaad waxay daawo u ahayd murugadii hore, waayo fijatan baa la tasaxay. Culamaa nafsi aayaddan markay sharxay waxay leeyihiin saxaabadii markii hore way jabeen, waa murugoodeen oo haziima ku dhacday. Mar labaad bay haddana murugoodeen markii la yidhi nebi Maxamed ba dhibay. Tii hore waxay ku ilaabeen tan dambe oo nebigiiba dhintay baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mar qura fijatan waxaa cadaaday ina nebi Maxamed dhibana uu dagaalka joogo goobta taagan yahay, dabeetana waa farxeen. Farxadday nebi Maxamed ku farxeen waxay ilaabeen wixii hore oo dhan. Idan labada ghammi, ghammigii hore haziimada waxa ilowsiiyey baa la leeyahay ghammigii dambe ah nebigii dhimay. Nebigii dhimay markay been noqotayna dib bay u farxeen, waxaa laga daweeyey xusnigii oo dhan. Walidaalik baa ilaahay leeyahay likay laa taxzanuu calaa maa faatakum fa asaabakum baa layidhi ghamman bighammin, maxaa loogu abaalmariyey ghammiga ghammiga dul saaran? Likay laa taxzanuu calaa maa faatakum baa ilaahay yidhi, si laydinka masaxo tii hore oo wixii hore a idinku dhacee mushkiladaha a u ilowdaan. Idan balaayooyinku way ismasaxaan,
iyadoo balaayo ku haysato mid kaa daran haddaad aragto taadi waad ilaabaysaa adigoo balaayo ka badan rajaynaya haddaad yaraato maalan gaadhee kula qallimay adiga iyo afartaadee caruuraba aad mi yarbaashay hadhow baad soo mirowda waa balwaraba baa tidhi markaasaa lagu yidhi yararkii labaa dhintay waxa laga yaabaa inaad tidhahda alxamdulilahi rabbi alcaalamiin way waxaad lahayd afartiiba tage laakiin markaan laba qurowaad ogoshay haddii lababa soo hadhay ilan halkaad joogtay aad ka fakaraysay waxa ahayd inaad afartaba weydo laakiin haddii lagu yidhi war labaa weli kuu nool waxaa laga yaabaa inaad u aragto musiibadu inay khafiif tahay idan masaa'ibtu waxay yidhaahdaan culammadu badhba badhka kale waa lagu daweeyaa walidaalik baa waxaa la leeyahay war dadka kale dhibto haysta arka waxaan ku soo koobaynaa wakhtigoo dhammaadaan umalaynaya waqtigoos ka yar daraaddeed waxaan ku soo koobaynaa waxyaabaha wax lagu daweeya waxaa ka mid ah xusnu dhan qofka warwarkiiyo walbahaarkani ku dhaco marar badan mala xun buu qaataa dabeetana wax walba wuu ka shakiyaa inaad maxmalka fiican saarto dhakhtar baa tagtay dhakhtarkii baad horo weyday halaga yaabaana tidhaha inuu ila kulmaa baanu doonaynin ama ninkan waa isnacno inuu daweeyo ma rabo waqtigii waa gaadho waxaa laga yaabaa inuu faylkaagii waayo uu daydeeyo waxaa laga yaabaa in gaadhigii uu soo socday traffic jam dhacay aanu meeshaba soo gaadhin waxaa laga yaaba waxaa laga yaaba xusnu dhanni haddaad ku xambaarto warwar kugu hayn mayso haddaad se mala xun markiiba sii qaadato warwar bay kugu reebaysaa walidaalik baa ilaahay wuxuu inaga nahiyay yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kahiiran min adhann ina bacda dhanni ithmun waxaynu u baahannahay oo ka mid a waxyaabaha nolosha lagu daweeyo dhibtu markay dhacdo sida loo tasarufo oo ah inaad u arag mushkilaadka wax weyn ee inaad u aragto shalay baan waxaan idiin tilmaamayay axadu saalixiin la yidhi nin baa la yidhi wuu ku xantay dabeetana sida caadiga ahayd waxay ahayd inaad cadhooto dee marka lagu yidhaha waa lagu xamanayo qoladaasaa ku maagayso waa lagu hadalayo waxaasay kaa sheegsheegayeeno dee waxaad odhan lahayd war waa layga taaglaayay nimankaas duulkaasi waa duul layga taaglaayay laakiin waxaan idhi intuu socday hadiyad qaaday ayuu u geeyey ninkii idhi niyo waxaa lay sheegay waxaan u baahnaa maalinta qiyaamaha inaad itarto xasanaadkaagii baad qaybi siisay deeanna hadiyadda baan kuga abaalguday hadiyadda tan qaada buu yidhi xantii wuxuu arkay inay tahay deenin xasanaadkiisii wax ka bixinaya wixii uu shaqaystay salaadii iyo soonkiisii qayb ka miduu kuugu deeqay intuu ku xamanayay waayo aakhira waxaa la yidhi de marka laysu soo tubo qof walba qofka kale waa looga goynayaa oo xasanaadkaaga dadka loo qaybinaya haddii xasane laga waayana sayi-aadka idan haddaad si fiican u fakarayso dibreshanku iyo cadaadisku qofka kuma dhaco waxaa ka mid a baynu leenahay qofku inuu garto amal ina maa alcusri yusra nolosha inaad amal dhigin inaad garato dhib kasta oo jirta in berito sayajcal allahu bacda cusrin yusra in ilaahay subxaanahu wa tacaala u fudaydinayo waxaan ku soo koobayaa wakhtigoos ka kooban daraaddeed xusniga iyo igtiaabku marka hore qofka muslimkaa waxa keena inuu ka dheeraado oo haddaad tawxiidkaaga iyo caqiidadaada iyo diintaada si fiican u rumaysato adduunka iyo qiimihiisa si dhaba u fahamtid aakhira iyo waxa dambeeya abaalmara si wanaagsan u garatid imtixaanka rabbi iyo qadaa iyo qadarkiisa iyo adiga inta kaaga soo hagaagtay si wanaagsan aad u fahamtid tiiraanyoon maysid wax kugu dhacay ka tiiraanyoon maysid laakiin qof kastoo uu xanuunku ku dhacay waxaan leenahay dhakhaatiirta la xidhiidh atibada nafsiga ahi waa dhakhaatiir wax daweeya waxaynu qaacido soo sheegnay way isticmaalaan zaa'id waxay kaloo isticmaalaan dawo zaa'id qaarkood waxay kaloo isticmaalaan kaharaba electrical shock midna ogsoonow soomaalida waxyaabaha ka qaldan waxaa ka mid ah xanuunada qaar bay ceeb u taqaanaa qarisaa qaarna way sheegsheegtaa war xanuunadu waa isku mid haddii wadna xanuun kugu dhaco iyo haddii beer xanuun kugu dhaco iyo haddii neerfu ku xanuun iyo hadduu madaxu ku xanuuna waa isku mid midna aad ugumaad keenin mid walbana ilaahay baa keena waa isku mid oo mid walba cudwi jidhkaaga gobol ka mid unbaa buka
ka wadnuu xanuunaya wuxuu odhanaya waniyo wadna ay xanuunayo waa liitaa, ka madaxu xanuunaya isagu qarsanaya wuxuu soconaya waxa lagu odhan doonaa wuu waashay iyo wuu waalayay iyo hadduu yidhaha madaxay xanuunayana kuwan kale laftooda buufs ku soo ridayo odhanaya war wuu waashay iska ilaaliya, war ma aha, waa xanuun caadiya qofka bini aadamka ku dhaca. Depressionkuna waa xanuun xataa haddaan la daweynino qofku si caadiya u dhaqmo laga yaabo 9 months meelahaas inuu kaga bogsado, laakiin hadduu dhakhtar si fiican ula xidhiidho wakhti yar buu kaga bogsanaya biidhan ilaahi tacaala. Idan nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ilaahay xanuun ma soo dejin ilaa daawadiisana wuu soo dejiyey. Ee addoommaha ilaahayow isdaweeya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, midna isku eega lama odhan, isdaweeya. Xanuun laga yaabo 10 mid oo kiniina inaad qaadatay inaad kaga bogsan lahayd ayuu qofku qarsanayaa ilaa iyo intuu marada ka dhiganayo ama ka waalanayo ama uu dafiraya isku dayayaa inuu yidhaahdo war ma xanuunsanayo. Waxaan idinku la talinayaa waa xanuun bini aadamka ku dhaca, xanuunada kalena la mid a kaa calool xanuunku hayo iyo kaa wadna xanuunku hayo iyo kaa beer xanuunku hayo iyo kaa maska xanuunku haya, mid walba cudwi ka mida jidhkiisa xanuunaya, midna isaguma keenin, mid walibana daawuu leeyay, mid walbana waa la daweyn karaa. Dhakhaatiirta madaxa daweysaan ama hadda dadka daraguun cabsiiyo oo wax lagu waasho ama wax doqonkaa dhigaya ku siinaya wariwa daawo caadiya. Idan waxaan idinkula talinayaa waxa weeyaan, kow, qofka mu'minkii hadday masaa'ilkan khaarijiga iyo uu iska daweyn karaa, laakiin kuwan iyo kuwa kaleba haddaad la tashato tabiibkaaga, weliba khaasatan waxaan jeclaan lahaa tabiibka nafsiga inuu tabiib nafsiga oo muslima noqdo, waayo kaasaa garanaya sida aad u fakeraysa rasmiga. Maskaxdu hadday si qaldan u fakerto waxay soo daysaa awaamir qaldan, ama qanjidhada jidhka ku jira dheecaamada soo daaya waxay soo daynayaan dheecaamo qaldan, oo ama dheecaan loo baahnaa inuu soo baxaabaan soo baxaynin, dabeetana jidhku siduu wax u maamulayaa qaldamaya, ama dheecaan quantity yar looga baahnaa buu jidhku dheecaan badan ka soo daynayaa, dabeetana jidhku siduu u shaqaynaysaa qaldamaysa. xanuunada nafsigii intooda ugu badan haddaad qarsatana xanuun cudwiyana way sameeyaan, calool xanuun bay keenaan, romatism bay keenaan, wadna xanuun bay keenaan, sonkorow bay keenaan, blood pressure bay keenaan, kullu dalik xanuun nafsiga wuu keeni karaa bay culammadu yidhaahdaan. Markaa intaad xanuun nafsiga fudud iska daweyn lahayd, hadhow yaad la eedaadin dhiikar iyo kaadi macaan ama wadna xanuun yaad la eedaadin, xanuunku waa isku wada mida, waxaad u baahantihiin haddaad buufis daranti iyo haddaad buuq dareento, haddaad seexan weydiiyo hadday cadhadu kaa badato, haddaad cadho badan dareento, haddaad shaki badan dareento, haddaad wax maqmaqasho sidii qof codaduun maqlaya ama in la xamanayo, haddaad midaba aragto qof uun ishiisu mararka qaarkood dad kayru caadiya wax arkayaan, marar badan baanay jibankan iyo waxaan ay isu sheegaysaan ahayn ay yihiin xanuun psychological u baahan inaad dakhtar tagto. idan ikhwati fi lcaqiida, ugu horeyn waxaan ku leenahay caqiidadaada saxo waa sax, wardigaaga bad iyo dikrigaaga laa ilaaha ila allah subxaana allah alxamdu lilah saliga nebiga badso waa lagu degaa, cibaadaadkaaga badso, rabbiga kalsoonidiisa badi, basharka iyo waxay walaaqayaan ilow, intaa kadibna haddaad daawo u baahantay isdaawee waa yar dhakhtar tag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.